xilibaan Cabdirsaaq Maxamuud Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu maanta ku deeq buugaaga uu ku wareejiyay ururka akhristayaasha ee Halkaraan ee magaalada Tamburco xilibaan Cabdirsaaq qaar ayaa waxa uu tilmaamay inuu Halkaraan guud ahaan baa buugaagtani ugu deeqay isagoo uga jeeday inuu dhiri galiyo dhalinyarta waxa akhriska jecel ee reer Burco xaflad ballaaran oo lagu qabtay xarun ay ku leedahay Halkaraan magaalada Burco ayuu ku wareejiyay ilaa 2000 oo buug oo ugu deeqay ururkaasi gudoomiyaha ururkaasi ayuu gacanta ka saaray isagoo halkaasina hadallo guud ahaan baa ku tacaluqa sida loogu baahan yahay in ururku ilaashado buugaagtan iyo hantigan oo halkan ku hayo isla markaana uu bulshada reer Burco uga faa'iideeyo oo halkaasi ka soo jeediyay waxaan aad u faraxsanahay maanta la joogo naadiga Halkaraan oo sida runtiiya naadiga keliya ama bahda keliya ee gobolka u qaabilsan afar sidii horaba buugtan aan ku rajinaya maanta naadiga ama librariga Burco cali sida tirada xabeen mustafa shariin oo buug aad u tayo badan anfici doontaa dhalinyarada iyo naadigaba waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in gudoomiyuhu igala wareegi doono geesta kale gudoomiyaha naadiga akhristayaasha ee Halkaraan ee magaalada Burco ayaa halkaas isaguna hadal mahadcelin ka soo jeediyay laakiin maanta aan oran karno golaha maanta jooga waa golo dhalinyarada la shaqeeya ilaa maayirka ilaa ku xigeenka ilaa xildhibaanada oo aad ugu firfircoon xildhibaankaygana Cabdirsaaq iyo xildhibaano kale oo badan runtii waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku maamulaha madaarka Burco Cabdirsaaq oo isaguna munaasabadan goobjoog ka ahaa iyo saraakiil kale ayaa waxa ay tilmaameen in wax lagu farxay tahay in reer Burco maanta ay haysteen naadiga Halkaraan oo dhiiri gelinaya wax akhriska naadigan Halkaraan ayaa waxaa la aasaasay muddo haatan laga joogo ilaa 5 sano ilaa waqtigaasna maalinba tallaabo soo qaaday isagoo xilligan maraya halkii ugu fiicnayd waa Cabdisattaar Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland Burco